waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعند داود يالكو سدوا دا وركي تلفزيون كاسومالي شانل او دين كيماني حروت اللي حتي في كلي هاي مقالة دا لندن قضا بدا وركا كودا وندوتان وحا كمي دا كلن ديب لوغو فيرين يا نظام كا كيساس كا حفيز كا حيرين على يها قران كاسومالي يا لوغو قبتي مقالة دا مقدشو كلن ما انت اي بوس اسي سوي ما دين مامول كا امنيقا قبل كا يوزارة دا اريمها قدها اي امنيقا اي بدلان ايا وحا لوغو شاقا ان اللو دلو قادن دونين كوحا كودا قران لاسا مقالة دا بوساسو taliyaha booliska degmada baladweyne ayaa waxa uu shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada booliska si loo gaaro nabadgelyo waarta kalfadhigii xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada qardho oo maanta furmay ayaa waxa looga dooday soo xulista xubnaha joogtada ah iyo sidoo kale ansixinta maaliyadda kulan lacag loogu aruurinayay maamulka bakool sare ayaa waxa lagu qabtay magaalada nairobi qodobadan iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan balse qadar yar oo xayisiina kulan lagu daahfuray nidaamka maaraynta kiisaska ee xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxana warbixin ka soo diray wariye Hibo Maxamed Nuur kulankani oo lagu daahfuray daraasad uu sameeyay xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Jaamac Al-Kajiir xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Daahir iyo taliyaha asluubta Soomaaliya sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe xubna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo howlwadeenada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya daafurka kulanka ayaa waxa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Daahir oo sharaxay ujeedka kulankaasi daraasad muddo dheer socotay oo xafiiska xeer ilaalinta uu sameeyay waxa ka soo baxday in khaladaad badan iyo nidaam darro badan ay ka jirto dhinaca nidaamka ee kaysaska ama dacwooyinka xafiiska uu galo proseska ay maraan laga bilaabo markii ay galku yimaado xafiiska ilaa iyo markuu ka dhammaado cabashadu markii xafiiska timaado ilaa iyo markay ka dhammaato sidee loo heli karaa marka xogta ugu sugan waqti walba iyo marxaladda ugu habboon ee la heli karo runtii waxaan aaminsanahay ee la taabo oo la dhammaystiro sida ay tahayna loo howlgeliyo qaabka case managementiga loo sameeyo waxaa soo bixi kartaa in la helo qof kasta oo dembi lagu qaaday oo maxkamad tagay oo xukun lagu riday raadkiis waxaa kaloo soo bixi kartaa qof kasta oo ay dacwad ciqaaba ku socoto waxaa soo gabagabeeyey kulanka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Jaamac Al-Kajiir waxaan maleynayaa aad bay u dadaasheen Allah idinla garab galo muxuu ahaa waxaan la idinka filayaa intaa iyo in ka badan anoo og inaad duruuf qalafsan muxuu ahaa ku shaqaysaan anoo og inaan maartay muxuu ahaa hanti buuran laynasiin anoo og mushaar fiican inaan qaadan مشاهد كيلو اللي كده هم السنين اللي ربي وارتسك ويان معها حرارة تبدي كتير إلى هنا نذكر بروند مانتين بقى أي نقدر هذا سيدي أمدين أي عدد ووصل
مدوين كي وجودن بي أي حفيز كحريل عليها وجود قرن كوحاي كوشرين الدبجل ككيسز بدن كذا عصام عليا أو أي صورة جلو نقطي إن ما أنت يصاب بندجان بلشدة صوماليات هبة محمد نور صومالي شانل مقدسه. كل فريق عادي جها حل بنا ذا جلها ديجان كدقمة قرر أو ما أنت فرمي أي واحد لقى ضاضي أنسحين تماليدة يصيدوا كل سو حلست جلها. شوكتدا وحنا وربحين نقص الدري وريه محمود نديف شري أو كوسكان مجال ذا قرلو كلا فريق أنا إياها كلا فريق كواد وعيشان قلها ديجان كدق ماذا قرلو وحنا كلا فريق أنت والسعودي اللي قصوا بندقي وحيابه وقب سومي مامل كدولة الله سيصدح دي بلاد اللي صودا في يعقب ذي شري مامل كايا كسوق بقلا ياش وصوا بندقي مقال كوبن وكورمي وحياله وقب سومي مددي كوبني ذي شرين دوقة دقمة قردو عبد السعيد عثمان ايا وغورين تيكاها اللي مناسبات دا اساقو قود مراي وحقبت كودي مددي لسو دافاي ماان تاشركة انو وحاوي يان كالفردقي كوواد ايقولها ديگان كا دقمة قردو سيدان لسو عنو هدا وحير خطابتو وحقبت كي حقا نظافت دا حوقا وحان سعرنا نظافتا مقالا دا بلين هورتو وحلقا قبتو walla balaaran ayaa waxa loogu yeeray qashinka magaalada in lagu ururiyo oo runtii ay koob ka ahaayeen haweenka waxa degmada ka bilaabnay in habeenkii roondo la sameeyo waxa la xakameeyay oo la qabtay riyaalkii mobilada furan jiray waxa la mamnuucay beersulka magaalada ama baabuurta beersulka ku xirato oo magaalada habeenkii wareegta waxa iyadana go'aan laga soo saaray ka hortaga deegaanka ayna masuul ka yihiin dhamaan bulshada oo idil ilaalinteeda لوگو لیستی وضد دیر و مقاله دیح مرتاح و کنترل که ایلا ایربورک این تو ده حیصه این یه دن دیعتر روس میو. آب قولی سگاشن یه شن حب و اصول رو مقاله دلمیاش عصب یه دن لسارو. قار کم دکسو قب قلایاشی کلان که ایادن کد و گوب تا دل کسو چه دیه یه گمو چه سیده وارکان و حقبت کلاسو بندگی. فرحات ایه این کلاسو قب قل قله دیگان که عصب کل فردی گودی کوهت ایاد ایان او فرحسان های احیابیه قدومیه دیگان که iyo ku xigeenkiisu xaqabad ka ahaa ay sheegeen ama muuqda xildhibaanadu xoogaa waa ka tayfiican yihiin qoladii hore waxaan is leeyahay kuwi horena way shaqeeyeen kuwanina waa kuwa door ah oo waliba aad u liibaysan عد قادر سعيد عرش دقاتشي قدوميها قبل كركار هيا قدامبين تيسوح ري مناسبات دا إساقو تلمامي مهمة دولي يهي قولها ديگان ككلافر ديگان فرحب بي نوت هاي مانتا إنا كسو غيب قلو فوريتان ككفر ديگا كواد قولها ديگان كدقما دا غردو وصنة كيب اللبا تشيخ لغبتو إساقو كوكرا صانا يساكونا آدن حساب حركة يويح اللي سوق قبطي يا صنة كا iyo ajandayaasha iyo fulinta miisaaniyadda sanadka lagu shaqeynayo waxa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay kala fadhiga ayaan wax ka weydiiyay sida ay u arkaan wax qabadkoodii ay soo bandhigtay dawladda hoose iyo furitaanka kala fadhiga koobaad ee golaha deegaanka sidee baa u aragtaan kala fadhiga saddexdi bilood gudoomiyashii waxyaabihii wax qabadka ay soo bandhigeen bismillaah raxmaan raxiim waxaan u aragnaa inay tahay wax wanaagsan دور ونعكسنا نعيارين تردر قريان شقدي هذه آد بحر وقمر خان تنا قلنا إني كفنا فرح الجليه كغيب قاعد شذو ذي قاب كأنه كف وقلي معنا هاش هاوش أنا أرمان تو أرغني وحامد نسوجيتي بفرح الله بضم بوها تردر قلين تو ذي يو حقبت كأبلن قاعد أنا وحامد موقدة موقال اتصل تابسين واقع إن لا لا شق أيوه إن لا بهروه وحي عشور تلبحيه إن لا لا شق يسكح ران لموجيه سيدابا وراك تاكل فريق وهذا قرها ديجان كوافر من وحقبت كي ساكي صوبن ديجان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين احنا وراكنا هول اد وناكسن يضو اي نتوصي سوني يرو اما لابكا اما داد هوري اسعونا ينا نوهد در سوق عني وددي وهور مركا كلا فريقان ايا كلا فريقي غور ريا ويشان قولها ديجان كدقمة قردو يدو مديسناشان يتبان كي بشاين لقبتو بل صدوق دقمة قردو ايا حقيقين مالين تاسي اي كو بيقنين مالين فساح كلا فريقان ايا نلوغة دو دي دونا ادرس كميسانية دا دقمة قردو اسحين تحير كي قولها ديجان كي يقر شاولي ديادا لبدا كوني اللحية طبان محمود نديف شري صومالي شانل قردو taliyaha booliska Soomaaliya ee degmada Baladweyne ayaa shacabka deegaanka ka codsaday in ay la shaqeeyaan booliska si loo gaaro nabadgelyo waarta waxana taliyaha
codsigii warbixin ka soo diyaariyay wariye Bashiir Cabdullaah Cismaan oo ku sugan magaalada Baladweyne. Wadooyinka qaar ee dhaxmara magaalada Baladweyne xilliyada qaar waa kuwa aad u ciriiri badan, marka aad dhaxmareyso wadooyinka qaar kood kuma saamaxayso in aad si fudud ku dhaxmarto. Taliyaha booliska degmada Baladweyne Cali Dhuux Cabdi Maxamed Alle ayaa waxa uu ka hadlay wadooyinka dhaxmara magaalada Baladweyne saameynta ay ku yeeshaan dadka shacabka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado wadooyinka si ay u isticmaalaan dad kala duwan. Bilaabo biritto haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiraahdo laamiga qof tigi kara male, qof halkan nooga soo horay doonaa ma jiro. Gabar shaah leeyahay meel kugu habboon oo hoosa oo shaaha ku gadataan ku siinayna, adiga ma dooran kartid, annagaa ku siinayna. Halkan ku gadaan kuleenahay meel miiskan aad wadataa, kanna waad wadataa, kuraastaana waad wadataa, intaanaad leedahay lugba meel ha dhigan intaada ku gado. Miisow miiskana ku garab dhignay, sidaas ayaan leenahay. Waxaan ka shaqaynaynaana waxay tahay inaan qof walba meeshu joogo is-ogaano, nabadgelyadeennana ka shaqayno, nimcada Ilaahayna siiyeyna kasbanno, si ku meel gaarana aad ugu faa'iidaysataan arrintaas. Haddii taas buuq ka yimaado oo siyaabaha hadda aan arkaya dhagaxyada meesha yaalyaal iyo sidii wax daraawiista hadda kow 1910 loo noqday oo ay inay dad cabirteen camal u eg hadday noqoto, arrintaas iyadaa go'aan kaleeto ayaa ka soo bixi kara. Go'aankaas aan ka hortagno maadaama aan annagu bulshada ka dhexnimid bulshada u noqonayna nala shaqeeya. Taliyaha booliska degmada Baladweyne Cali Dhuux Cabdi Maxamed Alle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo ciidamada booliska degmada Baladweyne iyo shacabka ku nool. Waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan qof walba meesha aan dejinno inuu ku kalsoonaado yeelo ogolaado, annagoo wacyi ku xisaabtamayna. Baabuur meeshii ku habboonaa geynayna, shaah meeshii ku habboonaa geynayna, jaad meeshii ku habboonaa geynayna, siday dadka shaqadiistayaan u samaynayna. Sidaas inaad yeeshiin oo qofba meel iska tegin oon idinku wargelinno, bilicda magaaladana laga shaqeeyo, meel walbana qajaf yaalla iyo tisyaa laga mamnuuco. Intaas waaye qorshaha annaga aan hadda maanta idinku nimid. Inaad nagu soo dhaweysiin oo nagula shaqaysiin rabnaa annaga duliisaanaa shacabkaan la shaqaynaa, shacabkaan ka dhexmayn shacabkaanu shaqaynaa, nagula shaqeeya. Arrintaas iyada waa wadatashi, waa muxuu ahaa, waa isdhexgal, nala shaqeeya. Sidaad amniga noogala shaqaysaan oo haddaad wax katar aragtaan noogu soo gudbisaan, wanaagana nagala shaqeeya, bilicda magaaladana nagala shaqeeya, nabadgelyada wadooyinkana nagala shaqeeya. Bashiir Cabdullaah Cismaan, telefishinka caalamiga Soomaali Channel, Baladweyne. Kadib kulan maanta ay magaalada Boosaaso isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Puntland iyo maamulka amniga ee gobolka Bari, ayaa waxa ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin kooxo rabshado ka wada magaalada. Waxaana warbixintan inoo faahfaahinaya oo magaalada inooga soo diray wariye Adna Bashiir Faarax. oo kulankani oo ahaa mid ay guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari ay ku soo bandhigayeen xaaladda guud ee gobolka Bari, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso, oo maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay dhaqdhaqaaq ay wadeen kooxaha ay guddiga nabadgelyada ay ku tilmaameen inay wadaan rabshada ammaanka la dikua. Waxaa goobjoog ku ahaa maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, laamaha ammaanka ee gobolka, wasiirada hormuudka oo ah wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays dhado, oo isagu ugu horreyn hadalka qaatay, ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin kooxo hubaysan oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Boosaaso ayna mas-uuliyad ka saaran tahay ammaanka dadka shacabka ee ku nool magaalada Boosaaso, isagoo intaasi ku daray inay marar badan raadiyeen xalka laga gaari karo kooxahaasi si loo soo afjaro xiisadda, balse ay suurtageli weyday. Beryahan waxaa jiray amni darro, muxuu ahaa laga dareemayay magaalada, oo ay wadeen muxuu ahaa kooxo qaswadayaal ah oo dhammaanba waxa weeye isu socodkii magaalada iyo xasiloonidii muxuu ahaa degmada Boosood khalkhal geliyay. Qaswadayaasha waxa weeye barkood waxa weeye mas-uuliyiin hore bay ahaayeen, kuwana waxa weeye waxay raaceen kuwa mas-uuliyiinta. Waxaanu ka samaynay dulqaad badan annagoo amniga guud eegayna, annagoo iyaga ku ixtiraamayna mas-uuliyaddii ay hore u hayeen, annagoo maxaa tixgelinay mas-uuliyadda ku tixgelinay
وحوي دلقات بدن بعنو كسمين دلقات كانوا كسميني وحا او كان اني كوان توبين مرر كانوا كلا هذا اللي اوبدني ان ما انت لقى بلاغو وحوي ما دلقادن دورنو قف هي كوح تونا وقس مغالدا كابورتا وحوي وانو شرفني وانو دلقادني دلقات كنا الى حد بلاي حد كيسو دافي مركا دو حد كيسو دافو waa imaanaysa oo waajib ah waan ku qasbanahay in wax laga qabto taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Cabdixakeen Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in kooxahan ay ka mid yihiin mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qatay Puntland isla markaasna qabiil adeegsanaya waxa jira ayaantan dad aan dadka iyo dalka midna horumarkiisa rabin kana faa'iideysan magac qabiil qasayna qabaailka iyo dadkii wada deganaa ehliga ehelka aha oo buldan wada dhistay ayagoo ku qaraabanaya magac qabiil qof qabiilka wuxuu hayaa kuwa lix sano shaqeynaya jabeeligooda mudac irbad u gelin qabiilka ay ka dhashay haddana magac ayaa la baxay oo ku haya qabiil hebel baan lagu soo duulay qabiil hebel hana laga kaxay qabaailada wadanka jooga waxaanu ku codsanaynaa wixii aad u qabtaan qofna wakiil inkama aha dalka iyo dadkana adinka leh dhulkiibniba joogtaan madaxda aad hadda inii shaqeynaysan adinka doortay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka ugu badan ee amni darada ka wada deegaanada Puntland ay yihiin shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan Puntland isla markaasna laga hortagayo cid walba oo amaanka diidan laba dhibaato hadba tan fudud oo kugu dhib badan baa la qabtaa annaga cadowgii oo saas annaga maartay horumarka iyagaan ogolayn jiritaanka iyagaan ogolayn horumarka ama waxbarasho ama nabadda aan ogolayn ay dhibaato ku tahay kan gudaha uga fududaynaya intaanu ka aadi lahayn horta ka waa inaan iska sifayno kan waa inaan wajahno ma ahayn la isxanto ma ahayn been la isu sheego ma inaan khiyaal ka shaqeyno nin kasta waxaa laga rabaa horta marka ugu horeysa gurigiisa inuu soo nadiifiyo kuwa hantida ku bixinaya khalkhalka ama dhibaatada Puntland lacagta ku bixinaya oo wiilka jirida qoriga uu iibinaya oo isbaaro dhiga leh oo halkaa tag leh waa inta dalalkan dhaqaalihiisan haysata nabaddana day dhaqaalaha ku heshay bal dib u fiiriya dadweynaha reer Puntland timu milicsada wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in qofkii lagu arko isagoo qori la dhexmaraya magaalada Boosaaso iyo weliba guud ahaanba Puntland lagula dagaalami doono meeshii lagu arko dardaarna ku bixiyay in qof kasta oo gurigiisa hubka ku haysto waa loo xilsaarayay abaar baa ka baxay qof qori magaalo ku haysan kara aan sharci lahayn ma jiro magaalada hubka dhigid laguma samayn laakiin qori albaabka ka soo baxo bannaanka lala yimi haddeerna guddiga nabadgelyada waana maqlayaa meeshuu joogo baa lagula dagaalamay hadduu ismaaro joogo waa lagula dagaalamay waa amar hadduu gurigiisa kala soo baxo bannaanka soo dhigo waa lagula dagaalamay meeshaa lagu duminaya iska sugi mayno annagu dad xulaaqaya maogta inaan biyo ku shubnaan rabnaa inaan wacigelin ugu shubnaan rabnaa inaan tala soo jeedin ugu shubnaan rabnaa inaan eel ahaan ugu shubnaan rabnaa inaan runta u sheego runtu dadka kama dhacayso wiilasha ismaarooyinka dhiganayo magaalooyinka wadooyinka loo maro dhiganayo reerebel isku sheegay adeer isku reerebel baa tiinay ilma adeer baa tiinay degaan baa wada degantiinay degaan ma kala diin ummaddan degaan ma kala soomaali baan degaan kala lahayn laakiinse waaba laba reeroo gurigoodu isku dhisan yahay halkaasaa ka garan kadha qofkaas oo khayr ka shaqeeya marka laga soo tago kulankan ay guddiga ammaanka dhaliisha ay ku soo jeediyaan kooxaha la dhaliilay ayaan weli ka hadlin waxyaabaha lagu soo eedeeyey iyo weliba waxyaabaha ay tabanayaan adna abir faarax somali channel Boosaaso ciidamada ka tirsan booliska gobolada Nugaal Mudug iyo Cayn ayaa maanta waxaa tababar looga furay xerada Mutake X Abqaale waxaana warbixin inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Aadan Shire
dufcadii labaad ee ciidanka booliiska puntland ayaa maanta tababar looga furay kuliyadda tababarada ciidamada puntland ee jeneraal tukade ee gobolka mudug oo ku taala duleedka degmada xarfo. munaasabadda furitaanka tababarka ee ciidamada waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka mudug mudane axmed muuse nuur yare, taliyaha ciidanka booliiska puntland jeneraal cabdirasaaq afgaduud, iyo talay qeybeedyada gobollada iyo saraakiil kale oo munaasabadda qayb ka ahaa. ugu horreyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka mudug oo ku dheeraaday muhiimadda uu booliisku u leeyahay waddanka ayaa dowladda u diray fariin ah inay helaan xaqa ay leeyihiin ciidanka booliiska puntland. xukuumadda waa xaq loogu yeelanayaa, waa xaq ku ah mar hadday dowladnimada booliiska tahay inay helaan waxayna xaq u leeyihiin inay helaan si ay u gutaan waajibkooda, si ay uga karoonaadaan inay laaluush qaadan. axmed muuse nuur yare oo hadalkiisa wata ayaa ciidanka tababarka loo furay dhankooda kula dardaarmay inay dhowraan sharafta iyo kala dambaynta waddanka si loo helo ammaan iyo kala dambayn, una sheegay ciidanka booliisku inay yihiin muraayadda waddanka laga fiiriyo. ta oo dhaqaale laga aruuriyo waxa taagan waa nin booliis ah, meel kasta oo dhaqaale lagu kaydiyo waxa joogaana waa shaqsi booliis ah. sidaasaa booliisku wuxuu yahay dowladnimadii oo dhammaystiran. siyaasaddii intaa isku hagi lahayd keliyaa ka dhiman oo mas-uuliyiintu xukuumaddu ay waddo waa haddaad taqaanin waxa aad tihiin. taliyaha ciidanka booliiska puntland jeneraal cabdirasaaq afguduud ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey ciidanka maalin tababarka loo furay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen. difaacaddan saaka halka aan ka furayo haddana aan carmo ka furi doonno qaybaha halka ka maqan. saaka halka waxaa jooga qaybta mudug, qaybta nugaal, qaybta sool, qaybta cayn, birmadkii guud ee booliiska ee puntland, birmadka ka yimi nugaal iyo birmadkii mudug, intaas oo nooc birmad iyo intaasoo qaybood, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyaduna tababarka iyo daatagelinta ka mid ah. maadaama maxkamaddii ay joogto tii wax xiri jirtay waxna dili jirtay waxay ila tahay waa dareemaysaan shaqsi aan la tira koobayn ama aan daatada booliiska gelayn laga bilaabo aniga oo jarankii booliiska inuusan jirin waa dareemaysaan. taliyaha ciidanka booliiska puntland jeneraal cabdirasaaq maxamuud afguduud oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka ciidamada booliiska ayaa dardaaran dheer kadib qiray inay jirto dayacaad ka muuqata ciidanka booliiska puntland. tababarada maanta loo furayna ay hordhac u yihiin in ay helaan xaqa ay leeyihiin ciidamada lagana gudbo muuqaalkii ay lahaayeen ciidanka booliiska puntland. waxaynu nahay kuwa had iyo jeer har iyo maalin la dagaalamaya tuuggii, burcaddii, wixii wax kharibayay, kii moobaylada furanayay, kii gabdhaha kufsanayay, kii luuqyada u gelayay, kii dhibaatada wadi, haddana muuqaal ma lihin. muuqaal la'aantuna waxa weeye sidaa aynu nahay oo hadda indhaheennu qabanaya. hadda qofkii inoo yimaada ma daraawiish baanna, ma shacab baanna, ma booliis baanna, waxaanu nahay lama yaqaano. 3,000 oo shay oo dhara oo kala duwan baan qabnaa. anaa labisan saraakiishii aan xukumay baa mid walba wuxuu ila dhextaa ila dhinac taagan yahay ama dhar carabiya ama waxaan la aqoon ama saandal ama wax noocaasa. askarigiina waa la mid, kuma qabsan karo, waxaanan ugu qabsan karin, dee waanan basiin. yaa waxaan rabaa marka inaan u gudbo taa inaan uga gudbo inaan ciidanka booliiska muuqaalkiisa ka bedelo ciidamada kale ee puntland. ciidanka tababarka loo furay maanta ayaa la filayaa in dhowaan tababarka loo soo xiro qaybna ay ka qaataan ilaalinta nabadgelyada guud ahaan puntland iyo ayagu inay helaan tirakoob iyo mushaaraad loo sameeyo. cabdiraxmaan aadan shire, somali journal, gaalkacay. qaar ka mid ah waxgaradka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday in wax laga qabto dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. waxaana warbixin inooga soo diriyay wariye maxamed muuse maxamed oo ku sugan magaalada muqdisho. kadib kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho, waxgarad odayaal ka soo jeeda gobollada banaadir iyo shabeellaha dhexe ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad iyo ganacsato dhulkaas oo ku kala yaala
deegaanka hoos yimaada degmooyinka Hiliwa iyo Balcad ee gobolada Banaadir iyo Shabeelaha Dhexe. Waxana ay dawladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi lagu hayo ee ku aadan dhulkooda laga boobayo. Dadka ka soo jeedo xamar iyo xamardayo waxay ka cabanayaan boob lagu hayo dhulkooda ay ku laga warsan. Haba yaraatee laga warsan waxayna u cabanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, sidoo kale waxay u cabanayaan Prime Minister-ka Cabdirashiid, sidoo kale waxay u cabanayaan Ra'iisul Baarlamaanka, sidoo kale waxay u cabanayaan hay'adaha ammaanka. Waxaan ugu cabahaynaa hantidii anaka aan iska lahayn in loo yimid oo rag silicsaay ay u yimideen isla markaana ay leeyihiin anaka iska leh. Haddii aad tiraahid war waxaa milihidna waxay igu leeyihiin ciidan bay wataan, diriis ciidan bay wataan. Sidaa daraaddeed cabasho aad u buuran ayaan u gudbahaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliya ee federaalka qaybaheeda kala duwan iyo qaasatan inta ay si toosa u qusayso arrinta iyada ah. Sidii hadda ka hor la isugu diray dhulka dowladdii hore intay jirtay, nidaam maa la sameeyey oo madaxweynaha saxay, ha lagala tashado dadka goofaha iskale. Dadkii hadda waxaad moodaa inay hilmaameen warqadahaas iyo ballankaas, ay iska degayaan meeshii, iska gadanayaan, xoog ku degayaan. War xoogga marbow dhammaaday, waa dhammaaday. Dowlaan helnay, kumeelgaar waa ka baxnay. Waxaan doonaynaa in wax nagala qabta cabashadayna midda gobolka warqadaha inuu u fiirsado dhulka oo u sharciyeynaya dadka. Dhulka cabashada ka nahay wuxuu ku yaalaa Geetimir meel yira nawaaxigiisa. Shicibka dowladu ku nool yahay, dowlad ku nool baana, haddaana dadka xamar iyo xamardaya dowlad la'aanteed noolaama karno. Dowladda magaceeda dadka rasiyaha iyo wasaqeyhayna dowladdii inay ka fiirsato. Annaga mataqana deegaanka, haddaanana dowladda yaa nala nacsiinin, dowladdana shicibkeeda yaa la nacsiinin. Intaba waxay u baahan yihiin si macquula madaxweynaha sharaftiisa, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, haddii alle kuu roon yahay gubernatoraha gobolka oo maayarka magaalada, waxaan u sheegaynaa cabashadayna waxa laga qabto. Haddii aan laga qabanin meeshaas dhibaa imaahaayo, mas-uuliyaddeedana ciddi soo dirtaa qaadahayso. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Journal, Muqdisho. Xaflad abaalmarinno lagu guddoonsiinayo arday Soomaaliyeed oo kaalimo sare ka galay imtixaanaadka dugsiyada Rabbani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Mar kalena waxaa warbixintan inooga soo diray Nairobi wariye Maxamed Cabdi Filibiin. munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarinno lagu guddoonsiinayay ardaydii ka baxday dugsiyada hoose ee dhexe Rabbani ee ku yaala xaafadda Soomaalida degtay Islii ee magaalada Nairobi. Ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoonyahanno, siyaasiyiin, madax ka tirsan dowladda Kenya, macallimiinta dugsiga Rabbani, waalidiin iyo arday fara badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cadaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta muwaasadana Rabbani iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn loo qadariyo. Ayaa waxay ku bogaadiyeen maamulka Rabbani iyo ardaydaba sida afsamida laahe oo ay u horumariyeen masiirada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaanka degmada Kamukuji Yuusuf Xasan Cabdi iyo hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkina Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa iyagoona goobta ka hadlay ayaa si weyn maamulka dugsiga Rabbani ugu bogaadiyey. Dadka isugu yimid xafladan oo runtii aan ku magacownay waa abaalmarin. This is a prize giving ceremony for the students who passed last examination of KCPE at our school is Rabbani group of schools. Taas baan xafladan ay ku saabsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa dadka walaalaheenna madaxda ee noo timid ee ugu horeeyo Mr. Aadan Barre Ducaale, majority leader. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa waalidkeenna Senator Muhammad Haji Yusuf oo Senator Wajir County. Gariza, wali sana. I'm from Wajir, that's why. Sorry. Senator sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Culow, Ali Xasan Culow, Senator
of Wajir County. Sido kale waxaan soo dhaweynaynaa MP-yada kale nala jooga, waxaan nala jooga MP Hassan Usman, waa nominated MP. Tayib. Sido kale waxaan soo dhaweynaynaa MP-geena hostiga loo yahay, waxaan oo dhan marti galiyay iskuuladan lixda ahna waxay ku yaalaan constituency-giisa ku yaalaan. Waa Mr. Yusuf Hassan Abdi. Dhammaantiin soo dhawaada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa maanta iska leh ina siiyey jaaniskan. Runtii waa jaanis muhiim ah, waxaana ku tilmaami karaa waa deeq Alle tabaaraka wa tacaala in ilmaheenna iyo caruurteennu ay jaanis u helaan inay wax bartaan. Waxbarasho isugu jirta inay diintoodii iyo dhaqankoodiina bartaan. Adduunyadoodii iyo waxbarashada noocedii kale ee sekularkana inay bartaan, iyagoo akhlaaqdooda iyo diintooda loo ilaalinayo. Waa wax weyn oo Ilaahay laga helay tabaaraka wa tacaala. War waxyaalaha runtii qiimaha weyn noogu fadhiya haddaan nahay mujtamacaadka muslimka ah ee dalkan ku nool, meelo fara badan oo adduunka ka mida laguma haysto. Na pili, ningesema kwamba jambo muhimu ambalo tunataka kuangalia hapa ni kwamba hapa leo tunapokutana tumeonyesha kwamba tuko pamoja kama Wakenya. Wanafunzi wengi hapa ni Waislamu na Wasomali, lakini mlipokuwa mkiwasikiliza wengi wao ni walimu. Mwalimu, walimu wote wametoka kila pembe ya Kenya, makabila mbalimbali na dini mbalimbali. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba project hii ya Rabani is a Kenyan project, is a Kenyan success story. It is a collaboration between all the Kenyan people. So with those few remarks, I also want to welcome nimkaribisha ndugu yangu Hassan Osman aje kuzungumza na kwa skolan bisnaada sura rabani raxso shaqeeyay wala maal galiyay hafadano hantiba lagu leeyahay guriya laga dhisay 20 sano meel aanan maana joogin ma samanta jooga annaga dowlad Soomaaliya garab arumahay waara danta Soomaalida ku jirta inaan wadankaas insha Allah uu nabad noqdo oo dowlad fiican ay ka dhalato oo dadka Soomaaliya ay nabadgelyo ku noolaadaan. Taas yaan anaga ka shaqeynayna. Haqiiqatan maanta waa farxad aad u weyn waaye. Xafladan qiimaha badan aad ka weynayd. Waxaa loo qabtay ardayda sanadkii dhaweyd ee lasoo dhaafay 2015-ka uleysatay dugsiga dhexe ee la yiraahdo Standard 8. Waxayna keeneen buundooyin wanaagsan. Waxay ka koobnaayeen 107 arday bay ka koobnaayeen, waxaana runtii 107-ka ay kasoo kala baxeen Rabani Group of Schools, mu'asada liya Rabani, iskuulaadkeeda kala duwan, Mansour Academy, Rayan Academy, Rabani Education Center, iyo Rabani Academy. Kulligoodna 107-ka kooxi waa ku baaseen. Imtixaan aad u weyn buu ahaa runtii, oo waddankaana qiimo badan ka leh aad bay u baaseen. Maanta waxay ahayd inaan ardadaa ka farxino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala guushaana gaarsiiyey. Waxaan xasuustaa sanadkii hore halkan oo kale ayaan 108 arday ugu qabannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinay waalidkeena sharafta leh iyo ardada sida wanaagsan u baahsaday oo ku mahadinaynaa. Madax badan ayaa nagala soo qayb gashay, sidoo kale ayagana waan ku mahadinaynaa. Maanta xafladda intaasay ahayd in aan sharafno oo aan wanaajino oo aan maamuusno ardaydii sida facad u baastay. Maamulka Rabani waan ku mahadinaynaa, macalimiinta sida hoos baatan waan ku mahadinaynaa. Intaasay maanta ku saabsanayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa baraska Soomaaliyeed iyo TV-yada kasoo wada qayb dhammaantoodna waan ku mahadinaynaa bahda saxaafadda. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi Filibiin, Somali Journal, Nairobi. Kulan lacag loogu aruurinaya maamulka Bakool Sare ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana warbixin kasoo diyaariyey wariye Maxamed Cabdi Filibiin oo ku sugan Nairobi. Kulankan oo ahaa mid dhaqaale loogu aruurinayay maamulka Bakool Sare oo dhowaan looga dhawaaqay Soomaaliya ayaa lagu qabtay.
magaalada Nairobi waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin aqoonyahanno xilibaana ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo xilibaana ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya madax ka socota bakool sare iyo dadweyne fara badan kulankan ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa xiliban maxamed shideeyo oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Kenya xiliban sanyaro oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay noogu baaqeen dhamaan dadkii ka soo qayb galay madasha inay taageeraan oo ay dhaqaale ugu yaboohan maamulka bakool sare marka maanta isku imaashada meejana isku imaane waxay la tahay in aan lacagta arurino oo lacagtaas dadkii deegaanka wax lagu qabto waxa la ogaaday siyaasada kor ka dhisato inay meel gaarinid siyaasada meel gaari waa tan grassroots ama deegaanka hoose ka bilowmato Mareykanka midis waa federal system Jarmalka waa federal system waddan kasta oo adduunka oo maarta hormare federalism buu qaatay deegaanka bakool sare anigu waa afartii bilood oo la soo dhaafay dhowr jeer isaga daba noqonay rag iyo odayaasha hadda meesha jooga iyo mudanayaasha iyo rag kale oo ganacsataa isaga daba noqotkayagii waxaanu degmadu waddanku waa waddan aad u ballaaran 400 km waxaa soo tira koobnay tuulooyinka oo simaada ceel bardeeyeed iyo aato 72 tuulay noqdeen marka lagu daro saddexda magaalo oo magaalo degmo oo yeed iyo ceel bardeeyeed iyo aato 100 tuulay noqonayaan dadka 100 ka tuulo degan markay arkeen inay 100 ka tuulo degan oo saddexda degmo 400 km ku fadhiya oo deegaan qiimo badan oo xoolaha Soomaaliya meesha ugu bandhayeen ay joogaan habagta iyo maydiga iyo maxaa ku jiraa xadiga iyo maqalkuna ka baxo magaca bakool ee hadana ay saddexda degmo ay beel gaar leeyihiin ayna ka dhisan yihiin saddexda degmo oo gurigii laga dhisay 1950-gii gurigii degmada saldhigii gurigii maxaa ku jiraa martida saddexda ay ka dhisan yihiin oo degmooyinka intaa fara leega dadkii aanu inaan wax ku darsanno damacna waqtiga badanna gelinay ay gaartay inaanu isla garan weyno waxaanu isla garan la tashi badan oo dadka dhexdiisa nooga yimid inaanu sameyno maamulka gabagabada kulankani ayaa waxaa soo xiray Xuseen Cabdi Xalan oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wuxuuna markii hore bogaadiyay dhammaan dadkii soo agaasimay kulankan wuxuuna dhankiisa ugu baaqay dadkii goobta joogay inay taageeraan maamulka bakool sare horta lacagtan waxaa lagu qabanayaa lacagtan siyaasad iyo dagaal iyo midna kuma laha dalkan dagaal iyo kuma harsan oo iska horimaadi degmooyinkaas ceel bardiyaati yeed waa dhul la dayacay iska dayacan isbitaaladii burbureen iskuulladii burbureen ceelashii biyood dayactirnayn marka muddaan soo marnay in dhaqaale loo helo oo arrimaha bulshada khaasatan wax lagaga qabto marka maanta qadadan oo dhaqaale ururinta ah waxaan ku soo gabagabeynaynay effortiga in degmooyinka oo xitaa intii bakool sare la sameeyey kaba horreysay oon ugu jiray maartay dadaal in wax uun laga qabto arrimaha bulshada oo aada u hooseeya xaaladdu wixii marka meeshan dhaqaale ka soo baxa waxaa loo adeegsan doonaa in lagu xoojiyo wixii shacabka wax loogu qaban lahaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankani ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay taageeraan maamulkan cusub ee loogu magacdaray bakool sare Maxamed Cabdi Cabdullaahi Soomaal Janaal Nairobi qaraar afir Saalax Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool Sanaagii Cayn ayaa waxa uu ka hadlay u tagitaanka ciidamada Soomaaliland ay wararka ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Cayn iyo waliba degmada Bulul oo maanta galinkii dambe ay qabsadeen waxaana uu garaad kugu baaqay ciidamadaas inay deegaankooda ay si dhow uga baxaan dhinaca kale wax garadka deegaanka Balcad uu la soo xiriiray warbaahinta ay ugu baaqay in ciidamada Soomaaliland deegaankaas shirulaan uga baxaan iyagoo sheegay in ciidamadu ay go'doomiyeen dadka shacabka ku noolaa deegaankaasi waxaana ka mid ah wax garadka la soo xiriiray warbaahinta inta Xasan Cismaan Raabe iyo Walid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi markaas halkaanaba si joogto ah weerar nagu soo qaadeen dadana waa uga soo baxnay intee maanta meeshii intan dadbaato iyo kala dagaal iyo waxaan ka soo gelinayn markaas hadii wax aan ka haysana ma jirto iyaga dhulkayga naga haysta yahay annagu waxba kama haysano waxaan ka haysana maana jirto waxaan ugu soo doontana waa gardarro weeye runtii waxaan ka codsanayaa inay dhulkayga nooga baxaan
laga habeen bay magaalada fadhiyeen uma aanan yeelin si xun bay noo qabsadeen baraagihii oo dhan bay isku kaxeen magaaladii bay isku yar ka qabteen xoolihii meelay ka cadaan iyo meelay soo maraan bay waayeen nimankaa waxaan adduunka u sheeganahay iyo dadweynaha iyo dowladda dariska iyo dowladda federaalka inay nagu sameeyeen waxaan adduunka lagu sameeyen oo xooga sidaas baan u sheeganaa dadweynaha iyo dowladda federaalka iyo wixii waxgarad iyo dowladda dariskaaba. Hadday magaalada qabsadeen maxay sameeyeen kadib oo magaalada kusoo kordhay? Waxaa magaalada bal xaaladii dadka deganaa magaalada nagawaxay sameeyeen marmarka hore dadka degaankii nimankan gaali kama aha waa li soo taagay magaalada inay soo galaan waanu diidnay, laakiin degaankii xoola aroorkii iyo berkedihii dan bay isku wareejiyeen dadkii matar iyo caruurihiina way barakaceen way deqeen xalay iyo habeen hore iyo shalayba ayday iyo haddaba ayday joogaan. Magaaladii way qabsadeen sidaa odan kuu sheegay wadooyinkii dadku marayeen miigaa waa dad reer xoolo dhaqataa dad qaalka degani meesha xooluhu marayeen iyo meeshii iyagu ay ka caabiyeen xoolahoodii ka sii aadeen guryahoodii irkadahoodii ka noqdaa laleeyahay inta xoog lagu galay kana cadumaysaan dhibaatadaasaa lagu hayaa, handadaad baa lagu hayaa, habeenkiiba baa lasoo galay oo cagajubleyn baa lagu hayaa, maalintii caruurta iyo dumarka reex tuuraya. Anagu haddaanu nahay waxgaradkii odayaasha waa cambaaraynanaa, waanna u sheegannaa, waxaanana u sheegannaa caalamka iyo dowlka dariska ah Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya iyo Eritrea, dhammaan geeska Afrika waxaan u sheegannaa iyo dowladda federaalkaada iyo ka dhiga waxaan u sheegannaa in ay dadkaasu yihiin dad cunsurinimo ku shaqaysanaya, cunsuriyad ku soo qaysanaya oo u laynaya dadka cunsurinimo. Magacaaga waxaa noo qorshaysan inaan difaacanno wadankayaga. Magacaaga waxaa la yihahdaa Maxamed Faarax baa la yihahdaa. Maxamuud, maxaa idiin qorsheysan? Waa sirtaan shirkiina maxaa idiin qorsheysan? Waxaa loo Maxamuud, maxaa idiin qorsheysan? Waa sirtaan shirkiina maxaa idiin qorsheysan? Waxaa loo qorsheysan in aanu wadda Kenya difaacno nimankaas, aanu kala hortagno qorigay loogu yimaado qorigiisa. Maxaa hadda magaaladii ka soconaysaa? Ka balacad baa joogtaa, jawiga magaaladii waa sidee, ganacsigii waa sidee, horumarkii magaalada maxaa iska bedelay intii noonka soo galaan? Ganacsi ma jiro, meeshu waa lagu kala tegay caruurtii iyo dadkii raqayada ahaa iyo waayeelkii iyo odayaashii way ka qaxeen tuuladii ayday joogaan qabiil ku yaayay. Wax joogaa ma jiraan, ganacsina ma jiro, nimankaasina waxay nagu hayaan bashar iyo awood bay nagu qabsadeen. waxaa nagu sheegaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha izaad iyo caalamka, waxaa nagu sheegaynaa meeshaas talska siilaaye aan khalaas ahayn inuu nagu haysto xoog baa nagu sheegaynaa caalamka. Bedelay deegaankii oo xiran, guryihii ganacsi aan jirin, ubadkii oo bacadka loo saaray, gugolka iyagii oo bacadka wareegaya, siiga iyo bood iyo dil iyo xadadnala ku ridayo dayac ayaa noo dhan dumarka iyaga iyo nugulka meesha joogay. Magaalooyin baraagihii oo aanu ka dhaansan lahanahay, halkaasoo ay cadaatay maamulka siilaanyo ee ka telinayay Hargeysa, duugnaadkiibuu Hargeysa ka sheegayay inuu nagu qabsaday, ayagan deegaankana uuna diyaar garoobin, magaaladuna ay tuulo yar tahay, iminkana aanu joogno bacad iyo ay iyo cidla iyo caruurtii oo aan cagacab oo wareegaya. waxaan u sheegayaa adduweynaha iyo caalamka, ubad baanu nahay, dugar baanu nahay, maataanu nahay, dad baanu nahay, dastuur iyo magac iyo dowlad sheegtay waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga bilaabantay qaadashada diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha, waxaana dadweynaha reer Burco kayu ugu jirin goobaha ay ka socotay hawsha diiwaangelintu. Sidoo kale waxaa diiwaangelintu si habsamiya uga socotay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas-uuliyiin ka kala socday saddex xisb qaran u cid wadan iyo kulmiye maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
ayaa saaka qaar ka mid ah goobaha diiwaan gelintu ka socotay kormeer ku tagay waxayna mas'uuliyiintaasi si wada jir ah ula hadleen warbaahinta iyaguna ka warbixiyay habsami socodka diiwaan gelintu gobolka Togdheer uga socoto joodigii aan soo galay diyaar garowgii aan soo galay maanta guushiisii baanu ayaanu dhaadhaminay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa marka hore mahadal leh ilaahay keligii baa mahadal leh inoo suurto geliyey inagoo nabad ah dalkeennii joogna inaynu u dareenno diiwaangelintii qaranka dhammaan goobaha ah 136 goobood saaka 6 subaxnimo albaabadu u furnaayeen cilladaha yar way dhacayaan laakiin hadda aynu taagannahay wax ciladaa oo technicala oo aynu maanta inaana wax goobihii bay u fadhiyaan ma jirto mujtamaca meesha ay isu yimid oo mahadsantihiin annagu haddaan nahay kumeesha ka doorashay qaranka waxa farxad weynoo ah hawsha muggal ahayd intaa leeg eed maantuun dareemaysaan eenu soo bilownay muddo sanad laga joogo maanta in la soo gaadhay wakhtigeedii in ay bilaabantay oo diiwaangelin loo dareeray riyo la ahayd dadka waxaan se leahay intii noo mahadnaqday laa shukra cala alwaajib shaqadaydii baanu qabannay mahadnaq uma baahnin annagaa mahadnaqayna waayo waan nasiib badannay in ay saa inoogu socoto ay bilaabantay cadaadu way kulushahay safafku way dhaadheer yihiin waan sii daynaa dadka ha la shaqeeyo ha la dadaalo khayr bay ku dhammaan halkii ay maraysaa maalinba maanta waxaad ka wada qaadaynay oo aan noqonnay unit maadaama aannoy garsoore iyaga uun u garsooraya kalsoonidiina wayna siiyeen annaguna waanu muujinay kalsoonidii artaag tahay iyo haddii ay tahay dad weynaan reer Togdheer maanta si fiican ugu soo baxay waxaan fariintii u dirayaa muhiimka ahayd dadweynaha reer Somaliland khaasatan reer Togdheer iyo goobaha ay maanta ka bilaabatay diiwaangelintu waxaanan leeyahay waa fariin komishina maaha fariin shaqsiya isdiiwaangeli muwaadin haddii aad xaq u leedahay isdiiwaangeliso awalan komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland oo hawshoodii si wanaagsan u gutay waxaan kale u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo si hagar la'aana hawsha uga qaybli wax uga qaadatay dadweynaha reer Burca waxaan leeyahay way bilaabantay si wanaagsan wanaagsanna way u soconaysa waana ku mahadsantihiin sida qiimaha leh aa uga qayb gasheen saaka waqooyi galbeed hargeysa aynu la tartamaynay gobollo kale aynu hungureynaya laakiin dee waa layna hungureeye waxay ila tahay in meesha aa ka kacdaan runtii saaka inay gobolkii Togdheer magaalo madaxdiisa aanu joognay ka bilaabantay diiwaangelintii 136 goobood weeye 25 baa degmadan Burca badankoodii waan soo maray ilaa saaka 6 waan wareegaynay si fiican oo qurux badan bay u socdaan weyna waaxidkii run ahaantii noogu bilaabay diiwaangelintan si nabadgelyo ah ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noogu dhameeyo nabadgelyada ay ku bilaabantay marka ugu horeysa mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka ee runtii juhdiga badan geliyey inay diiwaangelintanu qabsoonto ayaa mahadleh waa maalin taariikhiya inay noo bilaabantay diiwaangelintii cod bixiyayaashu oo ka bilaabanto gobolka Togdheer xaruntiisa Burco weliba goobtanana joognaa goobtii Sooyaal oo taariikhdaya seenan iyo mujaahidiinta hadda joogaan oo taariikh ka sii horreysa leh oo ah guriga nabadsugidda ee lagu cadibi jiray ee lagu xidhi jiray dadka reer Burco halkii laynagu xidhi jiray laynagu cadibi jiray waxaan dhammaan hambalyeynayaa ummadda Somaliland iyo cid waloo ka qayb qaadatay doorashooyinkan diiwaangelinta codbixiyaasha waa maalin weyn waa maalin qaran shacabkii iyo magaranaysa dadaalkii badnaa iyo juhdigii la soo geliyey kahor haduu ilaahay inoo hirgeliyey oo si fiican noogu bilaabantay maanta diiwaangelintii haddaanu xisbigu cidnahay waxaan halka fariin uga diraynaa dhammaan taageerayaasheeda meel kastoo joogaanba magaalo madaxyada gaar ahaan reer Togdheer waxaanu ku guwaabinaa inay kaalka qaataan maadaama maanta fursadii bilaabmatay komishanka qaranka oo hawshan u xil saaran waxaanu aad iyo aad runtii aanu qiraynaa haddaanu xisbiga qaranka in gaar ahaan xisbiga wadani in ay u shaqeeyeen sidii ay mas-uuliyadoodu ahayd
واجب كقرن كسرة يسكب بضمبا أو شان أي وضان سأنو كوكب روكل سوري بوحدة ومدرسة سومال لأن أنا لأن هاي هلا سيو كان ويوحى نوبا هان هاي وضان هولي نوبا هان لأن هاي وضان رابر أو وحلا هاي سومال لأن سالو هاي دين تقدر أما تقدر أما رابر أو لا وضا سكوبي دوي مكا رابر علي تقدر من شذاي تصالي هاجتين وبان ربنا مانتنا إلى موجسان ويوسير هديو halka roo xukuumadda oo dhamaa ku dhantahay baarlamaankoogii xisbigoogii baa laba kelmood oranayaayo waxa la ka rajaynaynaa xilka qaranka ee ka maantahay in ololaha ka deeysaan oo u bedeshaan sidii dadku isku diiwaan gelin lahaa gudambeenti qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya sidoo kale mayorka degmada Burco Barsaab xugeenka gobolka iyo Xiliba Mubaarak Bidhiyo ka mid ah xilibanada golaha deegaanka Burco ayaa iska diiwaan geliyay goobaha diiwaangelintu ka socotay Jaamac Salaaban Umar Somali Channel magaalada Burco daawadayaal taasna waxa ku dhana warkii oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London aniga oo calaar ah yaa idin akhriyay inta amarka la kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh